kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaca caalamka aad ka joogtaan halkan waa janalkeena libaaxada geeska waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka faaqida doorarka waadaan oo kale habeen walbaad ka daawataan qodobada ugu xiisaha badan ee aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid noqon doona farmaajo uu iska diiday in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya sidee ayay ku timid xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa xasan sheekh oo bilaabay durbaba magacaabista xubno cusub agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayuu maanta magacaabay faafaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale ee aad barnaamijkeenna kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid noqon doona sidee ayay dadka soomaaliyeed uga falceliyeen xilwareejintii maanta uu sameeyey madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ra-iisul wasaare roblana dalka ayuu dib ugu soo laabtay durbo waxa uu la kulmay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maanta xafiiska la wareegay qodobada wixii kaloo dheeri nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqida dowrarka janalkeena libaaxada geeska ayaad kaga bogan doontaan haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saar uu ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada had iyo jeer sida joogtadinu halkan aynagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya xogaha wararkeena daawada qodob walbo oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragtay dhiibo waata aynu ku bilowno marka naqadar adeega bulshada alrayaan qur-aan online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horreysa xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa alrayaan qur-aan online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay uhaysaa fursado ay ku baran karaan qur-aanka kariimka iyo culumta kale maamulka xarunta alrayaan qur-aan online waxa ay dadka soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin waddamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka alrayaan qur-aan online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono qur-aanka tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta alrayaan qur-aan online alrayaan qur-aan online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar alrayaan qur-aan online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya mar kale kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal soo laabasho waxaan aynu ku bilowno sida hordhaca barnaamijkeenna aad ku daawateen madaxweyne farmaajo ayaa iska diiday in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu baadigoob xoogan ugu jiro shaqsiga uu ka dhigan lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo looga fadhiyo in muddo 30 gudahooda uu ku soo magacaabo ayaa warar uu helay libaaxada geeska waxay xaqiijinayaan in saaxiibada xasan sheekh maxamuud oo la kulmay madaxweyne farmaajo oo maanta xafiiska wareejiyey ay ka codsadeen in xilka ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabo sida xoguhu ay tibaaxayaan xogtu waxa ay sheegaysaa in farmaajo uu iska diiday sababo la xidhiidha in awoodda ugu sarreysa dalka uu isaga uu maamulay sidaa daraaddeedna uusan xilligan diyaar u ahayn in ra-iisul wasaare loo magacaabo maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo diidmadiisa ayaa xogaha aynu ka helna waxa ay intaa ay ku darayaan in farmaajo uu u sheegay in mar kale uu han ka leeyahay hogaaminta soomaaliya sidaa daraaddeedna uusan doonaynin in ra-iisul wasaare uu ku laabto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa markan baadigoob xoogan loogu jiraa shaqsiga noqonaya iyadoo saciid cabdilaahi dani madaxweynaha maamulka puntland loo badinayay inkastoo markii dambe madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu shaaca ka qaaday in shaqsi cusub uu keenayo taasoo ka micno ah in saciid cabdilaahi dani uusan noqonayn ra-iisul wasaaraha dalka madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore ee dalka ayaa maanta xilka si toosa u wareejiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuuna ku wareejiyey waxaana farmaajo oo lugeynaya uu ka soo baxay qasriga madaxtooyada qaranka markan haddii aynu eegnana madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markii uu xafiiska la wareegay saacado un kadib waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyadoo uu bilaabay xasan sheekh maxamuud magacaabista xubnaha saaxiibka dhowla
مدحونها سوماليا حسن شيخ محمود أيام مقعابي حلكي وغهري كاسو مقعابي حسن شيخ محمود حلك أقاسمها قود مدحتو يد قرن كاو سوين لو سادالينيه مدحونا حسن أيا حسين أقاسمها عصوب او تسالي ويا هاي دور كدلن يرادة سوماليات اي ديبو لسكا دولد نمذا اي ديبو هشيسين تاددك سوماليات او كبحيي وقت بذن وحان الله غبريا انو افوض يو اغاسمها عصوب اي مدحتو يدا قرنكا وذشد واجبات كهوريا الله وحان اغام هاد علنيا اغاسمي هوري مدحتو يدا مدان محمد عبدالله عيس دادالك او كبحيي مددي او حلكن او هايي أجسما عصب مدحتو يذا يا هري أسر النقضي سنة تركتر سن قلها أقل كسراء دلك وحنا مجعابستي سايكوسو أديس عذك وبن كدي مركي ومدحوين حسن شيخ محمود حلك كلو رجع مدحويني هري دلك محمد عبد الله فرماجو سيدو كلو حا وكم دي هاي أما با وكم دا حزب UBD أو دومي كحجان وكاها حزب جاس وجاميني مدحوين حسن شيخ محمود وحنا كسو جيدا باشا ديجل إيه مرفلي مقا عابستان أيار دباها أحاري دون تبلو قد اسمها دولد دا مدحوين حسن شيق محمود يضو أي حيقي دونان حلال كلا أو دور راخ أو قوين هاي حلقة رئيس الوزارة عصوب أي حكومة دا فدرال كسوماليا أو لقد دورسوغ إيو إن مقا عابست ديك دقاه وسميو مدحوين حسن شيق محمود دا مركن هدي اينو اغنان سيدابا اي شعب كسوماليات اي كغا فالعليان حلو ريجين تيمان تاو سمي مدحوين محمد عبد الله فرماجو راها بلوشادا او اي كوكول ماان اي وحا سيوين لوغو فاقيد اي سيدا واناكسنيد اي مدحوين فرماجو وكو ريجي حلك يدو لسادالين اي ان مدحوين فرماجو وسن مرنبا وريجين دو نن أود فيلا الصومالي أو سياسين تا معارضك أي كتو ميان إنو سيجوغي فيلا دا إساقو أو استعمالي أود أيضا تاسي ميسان دعين وحانا ماشا وكساري هذا الهين تاسي والول كاي قبين شعب كالصوماليات يضو فريمو أو موقضي كبول وقبو قادين إيو مدحوين محمد عبد الله فرماجو أي براها بلوشادة اسكو دافسانيين قيبها كالدوبان أي بلوشادة وحانا مدحوين فرماجو لأركي إساقو أو فرمرن إسلامر كان يوهلين السمر وذا كوباد دلك حاس كيسا أيي وحي كسو بحين مدحتو يدا قرنك يغو أو وليبا اللغانية وحان نددكو أي كتل ماميين إن أي كتر جميسي إن فرماجو وسن وحبا كلاسو بحين مدحتو يدا قرنك هانتنا وسن لونسن كلسوني وين وقبو إسلامر كان إساغو أو شاركي سو عدي هاي وكسي بحي مدحتو يدا قرنك سيدا ددك تاغير سياسي دي سوبا أي كدو ديان مركنا دي أينو أغنان الروب لأيا دلك ديب وصو لابت يدا ولكل مي مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود ومانتا تلادا دلك لوريقاي رئيس الوزارة محمد حسين روبلة أو سفر قاتل لبع الشوق مغنى دلك ستاق إمارات كعربتا أيا ديب وصو لابت مقالادا مقدشي عاصمة دا سوماليا كولان سلان إيو سيدو كالي هنباليو أيو قطاقي مدحوينها عصوب جمهورية دا فدرال كسوماليا حسن شيخ محمود وحونا النقضي مسؤول كي وغوريه حفيسكا حسن شيخ محمود كبوغدا كقدال مركي مانتا ولوريقي أود ما ملك حفيسكا مدحتو يدا قرنكا روبلي يسيدوك الحسن شيخ محمود اياك وضهد لي أريما اي كمديهين أماك قود يدالك دردرقلينتا باسمها هيا ذهك لدبني دولادا فدرالكا هي سوماليا يسيدي لو حقيجين لها إن دلك سنبت قليا أي دولة ديسو وغا شقيسو إسلامر كان لدردر قليو لما يستيركا يدها كلي أي دولة دا فدرال كاهي سوماليا رئيس الوزار روبلا يافرين لحريرتي دينعا دولة دا إمارات كعربت وكي من لو داقي مدحونا حسن شيق محمود مدحونا عصب أي جمهورية دا فدرال كاهي سوماليا مدحونا حسن أياك قدو ميدن بال وكغسي دا إمارات كعربتا رئيس الوزراء محمد حسين روبلة روبلة يلا مسين دور موضوع كلها إن مدحوين حسن شيخ محمود وكوغول استود تلادة سوماليا وحانا ودادال بدن وقليي سيدي حسن وكوصو بحلا روبلة يا حسن شيخ محمود وحاكد حيسا معرفة فوق سيدا أيبا
dadka soo bandhigayeen isla markaana baraha bulshada lagu arkiyay sawirro waayo ay waa sawirro aan dhawayn xilliga ay galeen isla markaana ay ka muuqdeen inay yihiin saaxiibo dhow ah. Saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ay aad ka daawanayseen janaalkan libaaxyada geeskana waa inaga toodku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mala lacanintu dib u kulmi doono nabaadiina khiyaaray.